سياسيغا آدان علمي دولا يري او كاتيسان حسبيغا معاردك ودني ايا حكومة دا سومالي لان كو ايدي يي انا بلاوضي اولادا سياسة داد حلي سيدا او شيغي اي ابارا كلولي كتاگن تاي قبالادا باريغا سومالي لان وحين اوغنا هاي ودنك وحا كترتا ابار آذي يادو بحسن او اي داد اي حولبا حولينا دنتين داد كنا خطر كترا يدو اي تاس جرتو waxaan ognahay xukuumadii iyo wasiiradii inay ku mashquulsan yihiin saskii ay ka qaadeen xisbiga wadani taageeradiisi badnayd ee muddadanba ka socotay ee wadanka waxaan ognahay dhaqaalihi ee lagu caawin lahaa ee shacabka abaaru haya in xukuumadu ku isticmaasho taageero aan jirin oo ay ku iibsanayaan shacabka shacabku lama iibsan karo lacagta iyo shacabkana lacagta ayuu baa dhamaanaysa marka xukuumadda waxa leenahay ee u soo jeesta dhibaatada dalka ka taagan iyo abaaraha ka taagan saa wax uga qaban lahaydeen oo aan loo baahnayn in maanta ay ku mashquulaan taageero ay kulmiyo u raadiyaan waxaan ognahay madaxweynuhu wuxuu saaray guddi abaaraha ah guddidaasi ilaa imika wax ay dhaqaajisay ma jirto aadan cilmi dhoola yare sidoo kale waxa uu ka hadlay ciyaaraha gobolada Soomaaliland ee hadda ka socda magaalada Hargeysa ee waxaan ognahay waxa wadan ka socda ee ciyaarihii gobolada ciyaaraha gobolada waxa heerkan soo gaarsiiyay ee nidaam xumo ka dhalatay wasaaradda ciyaaraha iyo xukuumadda waa ciyaarihii sanadka hor la qabtay waxay ku timid in heerkaas soo gaadho maanta semi finalka la ciyaarayo qabyaalad aynu ogeyn sanadkii hore burca wixii ka dhacay ee Hargeysa rabshadihii ka dhacay boor mar rabshadihii ka dhacay ee ay xukuumadu xakameyn kar weeyday dhalinyarada inay jahayso oo ciyaaraha ay sanad walba ciyaaro caadi oo socdaan oo seeriye ee iyo koobab la dhigo oo lagu mashquuliyo dhalinyarada halkii ka tahriibi lahaayeen ama nabadgelyo darri magaalada ku sameyn lahaayeen waxaynu arkaynaa wasiiradii ilaa afhayeenkii madaxtooyada oo gobolladii ciyaarihii ee dhalinyarada si reereysan u casuumaya oo ay fawaaxish iyo ceeb ku tahay xukuumadda waxa kaliya ee taa xaq u leh barasaabada inuu barasaab waliba gobolkiisa ciyaartoyga ka socda oo kaliya casuumo laakiin wasiir gobolku ka soo jeeday iyo afhayeen gobolku ka soo jeeday iyo maareeyo gobolku ka soo jeeday casuumaya xukuumadda waxaynu arkaynaa waa qabyaaladda ay ku shaqeyso xukuumaddu taasina ceeb bay xukuumadda iyo wasiiradaba ku tahay siyaasi aadan cilmi dhoola yare hadalkiisa uu sii watay waxa uuna sheegay waxa la hadalhaya saldhigga la doonayo in berbera ay dawladda shisheeye ay dawladdu heshiis kula gasho waxaan ognahay dekadii berbera waxaan ognahay in dhaqaale iyo horumar aynu ku bedelanay waynu aqbalaytaa laakiin saldhigga berberi wuu ka duwanaanayaa sidii dekadda oo kale waayo waa xasaasi haddii ay noqoto in laga sameeyo saldhig military waxa aynu ku bedelanayno waa inuu noqdaa aqoonsi waxaan hambalyeynayaa Cali Baashi oo shalay kulmiyo ku soo biiray annagu cambaareyn mayno waa nin muwaadina haddii Ilaahay soo hadeeyay xaq buu u leeyahay inuu yimaado dalkiisa oo uu xisbiyada ku doono ku biiro oran mayno waa Soomaali weyn oo sidii kulmiyo kale caayi mayno waanu soo dhaweynaynaa xaqna wuxuu u leeyahay Cali Baashi xisbigu doono inuu ku biiro waanu hambalyeynaynaa.